بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسولي وادي يوتيوب شانالكا علمي أونلاين أكاديمي. إن وحيد كتيرنا كورس كني ماكرو إيكونومكس. مقايبنا أحمد محمد علمي. كورس كان انتين وضمو بوغين راعينا وبوغا ماكرو إيكونومكس كا. لكن ما قادر مانكيو مانكيو و نيكا قري بوغا غروغري مانكيو بوغاني والح قيبوت وحينو كوشرنا عيمكا بارت 2 كان هاو حين مانينا chapter 4 money and inflation عاشر كمان تاينو قادرينو وعاشر كيسة تحاد chapter 4 wuxuu ka warramayaa relationship ka dhexeeya money and inflation. That means money supply ga lacagtu marka ay korodho saameyn ku leedahay inflation ka sidaysa ugu leedahay. Sidoo kale chapter kan waxaan ku baranaynaa money lacagtu maxay tahay sideedaba. And chapter 19 ku jirno waxyaalaha aan arki doono the classical theory of inflation causes effects social causes classical ka waxaanu hadii goor u sheegayna because classical waxay aaminsan yihiin inay prices ku yihiin flexible laakin economists ka inta kale waxay rumaysan yihiin inay prices ku flexible yihiin in the long run. Classical kan waan soo sheegnay waa economist-kiyaashii ugu horreeyay oo ugu horreeyo Adam Smith. And saameynta inflation-ka iyo lacagta waygii tusaale soo qaadanay jaridda New York Times 1917 qiimaha siinaysay iyo guryaha single family home-ka intuu ahaa iyo saacaddii intay shaqeynayeen shaqaaluhu ay ku qaadanayeen 2008 noonigii arkaynay si isu bedeleen qiimayaashaas isla saddexdaasi inta ku dhowaan arkaynay kaasaa waxaynu nihi marka waxay waa inflation qiimaha kororkaasi waa inflation sicir barar baa laga marka sicir bararkaasi wuxuu keenay noocyo badan oo wax jira sicir barar ah laakiin kan chapter-kan aynu ku baranaynaa waa man lacagtu saameyn ma ku leedahay inflation-ka. Markii ugu dambeysay waxaanu ka warranay what's money lacagtu maxay tahay. Waxaan soo sheegnay lacagtu inay powerful effect ku leedahay economic activity and transactions-ka ama economic activities oo dhan waxa la isticmaalaa oo medium of exchange waa waxaan mara lacagta cid kasta lacag bay qaadanaysaa markii wax la kala iibsanayo. And definition of money iyo dadka kale caadiga economistka iyo dadka kale caadiga way kala duwan sida ay lacagta u yaqaanin. Economistku lacagtoodu maaha only lacagta noorka ah ama coins ama currencies maaha. Economistku waxa uu yaqaaniin wax kasta oo readily ereygaas la isticmaalay money is the stock of assets that can be readily used to make transaction. Wax kasta ay fududahay ama u diyaara in transaction ku sameyno baa lacaga. Marka sidoo kale shaqooyinka ay qabato lacagtu baynu soo sheegnay medium of exchange, store of value iyo unit of account. Waxaynu kaloo soo sheegnay lacagtu laba nooc inay tahay fiat money iyo commodity money. Fiat money waa lacagta waraaqaha ah oo sharci ku noqotay wax qiimo leh sharciyan laakiin iyadu aanay waraaq ahaan qiimo lahayn
commodity money-na waxa la soo sheegay dahab oo kale ee dadku u isticmaalayaan lacag. Laakiin dahabku sidiisa ayuu qiimo u leeyahay markaad doontana waad sii iibinaysaa, markaad doontana waxbaad ku iibsanaysaa. Iminka laakiin adduunka commodity money-ga ah aad looma isticmaalo, waa fiat money. Waxa adduunka oo dhan Mareykanka ugu dambeeyey 1970 isagaa markaa goldka standardka ugu dambeeyey. Lacagtani sida ay ku bilaabantay haddaba haddii aynu history-ga eegno fiat money, maadaama adduunka markii hore goldku ahaa sida dollarku maanta uu yahay international currency, berigii hore adduunka oo dhan waddan kastaa dahab ayuu wax ku iibin jiray. Dahab buu aqbalayay inuu qaato markaad wax ka soo iibsanayso. Dadka caadiga suuqna dahab ayuu wax ku kala iibsan jiray. Qofkii doonaya wax soo iibsado waa inuu dahab qaataa. Marka bal haddaba maxaa keenay in lacagtii dahabka ahay inta laiska noco dahabkii ahaa dibinaay soo baxdo fiat money, oo aynu yidhi waraaqda caadiga ah ee dowladdu ay tiri waa legal tender, oo cid kasta qasab ay ku tahay inay qaadato, waayo qofkii lacagta qaadan waaya waa dugta waa la xiraya. Marka sharciyan ayaa lacag ku noqotay. Haddaba xaggii dowladdu kasoo gashay sidaasay u bilaabantay min weygeena. No matter how primitive some form of commodity money arises to facilitate exchange. Primitive-ka markaan leenahay waa dadkii hore, yani thousands of years dub aynu ugu noqono, waxbaa la kala iibsanayay. Laakiin waxay isticmaali jireen wax la yidhahdo commodity money, sida goldka oo kale. Commodity money waddamada qaarkood ba milixdu ay ahayd very important, oo milixdu ahayd sida goldka oo kale, oo xaliid lagu kala iibsanayay qof kastaa milixda uu aqbalay. Marka sidee doontaba ha noqotee, primitive-kii waxaa jiray commodity money oo facilitate gareysa exchange. Macnaha haddii aanay lacag jirin ama wax ay dadku aqbalayaan, waxay weeye bedelkeeda dadku waxay sameyn jireen wax lala barter system. Barter system-ku waa maxay? Inay dadku alaabada isweydaarsadaan. Adigoo neef aryahaya ayaa nin dhar hayada tugaysaa waad isweydaarsanaysaa. Kaasa waxaa loo jiray barter system. Laakiin arrintaasi transaction-ka noocaas oo kale ah oo alaabada la isweydaarsanayo wax badan lama kala iibsan karin, because waayo markaad neef hayso ariya dhar u baahan tahay, waanaysa qof dharkiina haya neefkana u baahan. Marka coincidence waxa la yidhahda ayaa ahayd wax adag ahayd in laisla raadsado labada. Waxaa la yidhahda kamariyaha hayaa, adigu neefkii baad haysaa isna mariyii buu hayaa, laakiin isagu ma doonaya neefka, waxaa laga yaabaa inuu doonayo bariis. Dibadda waa inaad haddana sidee la suul helayaa saddexdii qof, kii bariiski hayay, kii dharka hayay, iyo kii neefka hayay. Marka waxaa facilitate gareynaya community money-ga sida dahabka oo kale, oo dahabka everybody wuu accept gareynaya. People are willing to accept the commodity currency such as gold because it has intrinsic value. Maxaa yeelay dahabku wuxuu lahaa intrinsic value, that means sidiisa ayuu qiimo u leeyahay. Yani markaad doonto lacag ahaan baad u isticmaalaysaa dahabkaaga, qof kasta uu ka aqbalaya inuu qaato. Sidoo kalena markaad doonto dahabkaaga waad iibin kartaaba. Laakiin imika lacagta fiat money-ga ah cidna ka iibsamayso, because interest value ma leh. When purchase is made, marka wax la kala iibsado, the buyer seller-ku are convinced, waxay ku qanacsanaayeen the amount, weight, purity of the gold. Dahabkaasi laftigiisu waa la iskhaldi karaa. Marka waa in sellerka iyo buyerku marku gold standard u yahay, oo gold u yahay commodity money u yahay, waa inay ku qanacsan yihiin amountka iyo weightka iyo purity-ga goldka, miisaanki, kuwaas dahabkii waa waslado. Waxaa laga yaabaa inaad doonayso inaad iibsato adigoo kiilo dahab haysta oo isku dejisan, waxaa laga yaabaa inaad u baahato shaar u baahato, marka de kiilogii wada bixinaysid yaa in ka mida la doonaya. Marka dadku markay doonaan bay dahabkoodan yaryadaysan jireen, way kala jijibin jireen. Haddii kale waa inuu markuu ka goosto intiisii baaqigii kuu siyaysna gold. Anyway, nidaamkaasi
mushkiladaasina wuu lahaa iyadoo la aqbalayo, haddana laakiin miisaamadiisi iyo inuu dahabkanu saafi yahay iyo inaanu saafi ahayn intaba waa in laga wada hadlaa oo labada qoloba ay isku qanacsan yihiin. Carrying around bags of gold, haddaba qaadashadii markaad wax ubaahato inaad soo iibsataba goldki waa inaad qaadataa. Verifying the purity, xaqiijintii inuu saafi yahay goldka, iyo measurekii cabirkii ama miisaankii the correct quantity takes time, waqti bay qaadanaysay. Intaad isla aqbalaysaan saafinimadii, inta la miisaamayo, intaad goldki qaadayso, goldka laftigiisu way culus yahay, waxaa laga yaabaa inaad alaab badan doonayso inaad soo iibsato, dabeedna inaad shandado dhan oo dahaba qaado, inta oo dhan marka waqti badan bay qaadanaysay. Si haddaba arrintaasi loo xaliyo, the government may first get involved, dowladdii baa meeshii soo galisay in the monetary system, nidaamkii lacageed oo goldka ahaa, to help save house people that reduce, inay yareeyaan transaction costs. Transaction costs waxay si transactionka barchaysku u dhaco waxaa loo baahanayaa in la galo hawshan oo dhan, quantity-gii, cabirkii, purity-gii, qaadistii, waxaas oo dhan waa transaction costs. Macnaha waxaad galaysaa kharashkan before intaanad barchays samayn, iibka ugu dambeeya, laakiin waxaana ka horreeya hawshan ka horreysa. Marka halkaasi dowladdii waxay kasoo gashay in hawshan ay fududeyso, maxay samaysay markaa dowladdii? The government to accept the gold from the public in exchange for gold certificates. Dowladdu waxay samaysay dahabkii bay dadkii tiriyay nagu soo wareejiya, waalidiin haynayna, xataa dahabka ilaalin buu u baahan yahay. Laakiin qof kastoo dahab loo keena waxaa la siinayaa gold certificate caddaynaysa, oo ah piece of paper that can be redeemed for certain quantity, warqad certificate oo caddaynaysa in dahabka lagu hayo ayay dowladdu soo saaraysaa. Dowladdu marka la eego waa bangiga oo kale. Marka certificate-kaas waa piece of paper, waa warqad caddayna, waa gobolyaro warqad, can be redeemed, waxaa lagu iibsan karaa ama lagu bixin karaa certain quantity of gold. That means dowladda markaad u timaado adigu warqadaasita certificate-kaaga oo caddaynaysa inay dahab lagu hayo, dowladdu dahabka way ku siinaysaa haddaad u baahato. Marka ayaga waa loo dhiibanayaa. Waa sida iminka bangiyadu aynu isticmaalo, dadku lacagta dhigtaan deposit-kooda, dabeedahadu markay lacagta u baahdaan lacagtoodii dawaa kuwa buuga ama jeega la tegayaan, waa looga saarayaa lacagtii. Marka caddayntaas aad haysataa waxay kuu siinaysay anytime aad u baahatid goldkaagii intubaad u baahan karto. If people believe the government's promises to redeem the paper bill for gold, the bill are just as valuable as gold. Haddii dadku marka ay ku qanacsan yihiin oo aaminsan yihiin ballantaa ay dowladdu qaaday oo ah haddaad dahabka loo dhiibato, warqadda caddaynta aad qaadato, anytime aad u baahato waa lagu siinayaa, dahabkaagii dub baa lagu siinayaa, waxay keentay marka inay dadkii ku qancaan arrintii. Dabeedna warqadii yareed ee certificate-ka ay muhiim noqotay, dadkii aada wax ka iibsanaysana certificate-kaasi kugu aqbalayaan inay wax kaaga iibiyaan. Eventually, ugu dambeyn, no one carries gold. Marka arrintaasu timid, waxaa laga raystay inaad had iyo goor gold sidato. Goldku wuu kaa dhici karaa, waa laga xadi karaa, waa lagu guduli karaa. Marka waxay noqotay in dowladdii lagu qanco warqadeedii, because dowladdu garantii waxay bixisay qof kasta oo gold soo dhigta meesha, warqadda caddayntaa qaata, anytime in loo celiniyo. Dabeedna dadkii wax laga dadkii goldka dhigtay iyo kuwii wax laga iibsanayay labadii waxay ku qanceen qofkii certificate-ka sitaa inuu yahay qof lacag loo hayo. Eventually, no one carries gold. Arrintaasi markii ay dhacdayna, ciidina goldkii may qaadan around at all. Maana had iyo goor inaad dahab sidato, jeebka ku qaadato, waa laga kaaftoon. And this gold-backed government peels, warqadaha gold-backed government-ka, maanaa warqadaha certificate-ka caddaynaya inay dowladdu dahab ku hayso oo anytime aad u baahatana dahabkaagii aad helayso, qofkii warqadaas certificate-kaad wax kaga iibsatana dahabkii uu doonan karo dowladda, bikan waxay noqotay the monetary standard, habkii nidaamkii standard-ka
ee lacagta ayaa saa isu bedelay. Marka sida fiat money ku timi waxay ka ahaa baahi baa keentay, baahidii markay keentayna waxay weliba dowladda waxaa ka horreeyey markii hore nimanka dahablayaasha ayaa halkaa dowladda ku jiray oo dahabkii dadka u hayn jireen, warqad caddaynay siin jireen. Laakiin waxaa dhacday nimankii dahablayaasha ahaa warqado badan ba iska soo daabay ayay siiyeen dad aanay dahab u hayn. Dabeedna waxaa timi in dad badan markii dahabkii soo doontay in la waayey, dabeedna dowladdu halkay kasoo gashay waa halkaa in hawshan dowladdu loo wareegto oo iyadu ay maamusho monetary systemka. Marka ilaa iyo 1970 waddanka Maraykanka ayaa u dambeeyey, qof kasta oo lacag dollar haysta wuxuu awoodi ama sharciyan la siinayay gold ee loogu bedelay. Dabeedna gold standardku wuu ka baxay suuqa waaye, because gold fara badan adduunkii waa la heli waaye, wadamada badanna gold standardkii bay ka haajireen. Hadday sidaynu ku arki doonno haddii ilaahay ka dhigo money and banking-ka, waxaynu arki doonaa 1945-kii markii wadamada badankoodu isku raacay in ay ka dhigtaan standard lacagta dollarka ah oo gold standardka ay ka tagaan, dollarkuna uu gold standard lagu bayskareeyo. Taariikhdaas waynu ka warrin doonaa haddii ilaahay ka dhigo, laakiin siduu ku bilaabmay waa sidaa. Cashirkeena dambe ayaynu haddii ilaahay ka dhigo money supply-ga ka hadli doonaa. Maanta history-ga iyo development-kan ku joojinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.